madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweynaha xafiiskiisa ugu fidiyay maxabiista dambiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xiran munaasabadda xurashada sanadka cusub ee Islaamka ee 1446 awgii waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynaha sidan markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad xubintiisa 5aad markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 194 markaan tixgeliyay warbixinta taliyaha guud ee ciidamada asluubta ee ku taariikhaysan 1-da bisha 7aad ee 2024 markaan arkay qoraalka xeerlaaliyaha guud ee qaranka ujeedadiisuna tahay soo jeedinta cafiska guud kaasoo ku taariikhaysan 6-da bisha 7aad ee 2024 markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso arrintan waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dambiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo ay tiradoodu dhan tahay 377 maxbuus munaasabadda xurashada sanadka cusub ee Islaamka ee 1446 awgeed cafiskan saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah sida ku xusan qodobka 29aad ee xeerka ciqaabta guud waxaana cafiskan fulinaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista wareegtadan ku lifaaqan waxaana wareegtadan ku saxeixnaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi.